not read for the likes. Make them know success don't come overnight. Assalamu alaykum kusoo dhawow channelkayga magacaygu waa Fartuun hada channelkayga ku cusub tahay haye helmaamin like to comment ka iyo subscribe ka maanta video wuxuu ku saabsan yahay raashin maalin dhaweyd anoo fiirsanaya Instagramkayga storyga aan waxa arkay walaal soo saarato waxay soo saarato inay cuneyso canjeelo subag tuuno shaah iyo sokor markaan arkay waan yaabay waa weydiin waxaan ku jiraa bal waxaan cuneysin waxa tahay waxa ugu tir waxaan jeclahay waa yaraanteedii aan cunay jiray waan jeclahay ra'yiga meeshaas iga soo dhacay oo ah dadka weydii waxay ayagana jecel yihiin oo adiga ka yaabi karo marka weydii dadka wax badan ay ii soo qoreen marka waa dadaminaya waligaa maana dadaminin bisbaas ku jiro linanana ku jirto subag olive oil ku jirto adiga waxyaalo la maqleen conflex ku jiro biya ku jiro waxa way maanta waxaan ka baqayaa in calooshid inay iga dacwooto waxaan la yaabay qof intuu fadhiisto dhahay waxaan isku darsanaa waa dadamina suuga ku keenay marka waa noo bilaabayaa qofka koowaad wuxuu yiri suug darsada cusbo liin dhanaan olive oil rooti aana ku daartaa soo cusbo iyo liin dhanaan iyo olive oil oo wuxuu ku daartaa rooti waa dadamineynaa okay in laanti waatana welki maanta uu qeylnaa isaan u yafay liinadaala ku shuba chablinaa u falanta maaya ya wuxuu yiri waxa kala ku daray kasa ya waxyar aku tifkhina waxyar aku dara Okay, wuxuu kaloo yiri asbo taas wax yar maaha kadib waa isku qaseenaa wallahi bilaa salaam waxaas dheesa dadka gaajo ma u geysay laakiin gaajada qof mu geynayso waxaas dhanaan jeclin minaa u geysay aniga dhanaanka ma jecli xeerar ma macaana ahayn because inta la ekaa waa u jeedaan mid kale taani kaliya miya rootiyanka ugu koowaad ma cuno keyim ka joojin maxal diijir jooma kenyaat mu waha gabar mu soo diraya wiila soo diray taas ma suu yeyno walaa ala waad diidid walaa taasaa ataa tu fikir waad tu filaha waxaan ka haliye walaa ma ayid markaas u keenaysay hijabka ay furrebo walaa ma ahid I don't know hada dananina hada waxaan maana adiga dananka ka maqan cusbada ka maqan ya waxa la yiri gabadha markay maartay walaa yihiin wax yarka oo dananka ee maartay waxaan maqlay naaga dhahayo nimankeena shirkooda jacalnaan oo macawista ninkooda halkaas saartay iyo kuwa dhagax cuna iyo kuwa ciid cuna iyo kuwa maaratay barfuunka dhiba iyo kuwa dhahay telefoonka xataa maqli karna dhacidiisa waa ku wacay adiga ilaahay baad nin rakaa dhigay tan maxaa ugu fikirtay liin dhanaan iyo cusbo liin dhanaan iyo cusbi iyo saliid asaa rootku daarni qofka kale muxuu yiri mutaqaaniin usoo duceeyay qofkan calooshaada waxaa kasoo baxayso olsis maal yiraahdaa maaratay biijo furuuraha markay alosha biji ka soo bixin waxaan iska daa waxaan ma fiicno ilaahay ka bax alosha iyo maartay yoomul aakhir ku qabsanin dambi dhanaan kan illegal wah qofkan kale wuxuu yiri roti iyo butter
iyo sokor aas kor marsada isla rootiga la isticmaalaa because waxa way adduuday markay fiirsanayso marba inay dhahdnaa rootiga guriga ka dhameysay kan la isticmaalaa aan geeska ku goostay qofkaan wuxuu yiri waxa marinaysa butter butterkii waa kana waxa marinaysa butter butterkiiga rootigeega geeskan ka mari wallahi bila talaay horta qof Soomaali joog waxa ma soo qoruyo ilmaha kibirka ka bata waa cuntadii guriga intee dhibsadeen meelo intee fadhiisteen dhahen cunto kale celifeenaa because qof Soomaali joogo waxaan uma maleynayo inuu ku saqajamaayo butterkii waa mariyay sokorteediina waa tana iyo qabaqaan daya reer sokor aan ahayn wax yar haydihina sokorta iska joojiya shaqaalaha iyo balta sokorta adinkiina ma gadanina root ya ku kordare okay qaar waa iska celiye because waa ogahay hadaa ku dhawaa hadaa canaantiga jooji waa soo canaanay waa iska reer u jeedaa ayaa fuq not bad muhumo okay tan guriga haduu ka dhamaado malab haduu jam ka dhamaado maxaa loo marsadaa rootiga nutella haday ka dhamaato shukulaatada waa gartay inaa butter iyo sokor ismirsatid wax xuma aha is nice marka la ku celina because is nice This is good. This is head good. Kan hamanana of Somali chuga so same because ti horate I'm sure will qurbaha ku raagay aso sameeyo yiri liin dhanaan iyo olive oil isku dar cusbo ku rooti ku daadaro because maruq way qofkan laakiin wuxuu u xisay waayo markii halwadii iyo rooti isku giri jiray oo xisay markaa halwadii uu waayay rootigii maanta Soomaaliya lagu waayay kanu keensaday not bad I like it I'll come back yeah qofkaan wuxuu yiri mayonnaise iyo rooti iyo moos inaani u dhashay kan gees mayonnaise kama mari karno because waxa waaye xoogaha we tried hooyawaan isku daynay hooyooyinkii ifirsanayo yes gurigeyga markaa tago saas ugu ciyaari doono cuntada laakiin waa isku dayay rooti kala soo qabsana ala kulli xaal rooti iyo moos iyo mayonnaise aliir mayonnaise ala xanuun gambareelka ala xanuunka wuxuu leeyahay diwniwniwniwniwniwni fartuunay joog qofkan magaalada laga qabto waan illegal adiga walaal ka xali ama walaal ka xaliso rooti iyo mayonnaise iyo moos hadal waa iga soo fuqilaya waxa waaye kuwan qamar hadaa xirwaan inay iga dhigaan ilmo hadaa lolo oo ilmeheega ayaa suuqnimada ay jooji waayaan wadan gaala la jooga mal dalbaaxi karo moogtiin mala dili karo laakiin tan amal legal way oo gaalka ma diidaayo mayonnaise iyo moos iyo rooti aya casho quraac ay qado uga dhigi lahaa in qaabtooda taas waa because dunida isku in qaabaysay tan in qaab duni way dunida isku in qaabtay tan waxa waa bayo abuu caadimati hadii waxa waa magaalada laga qabtay adi serial killer meelo soo socdaa tahay serial killer tahay iga taamada waa kugu dambaabaade qofka ayaa ka daran wuxuu yiri complex mujahideen alo iga taata qofka laakiin wuxuu yiri complex ka wal ku shubanaysa fartuun sokor yar soo qaadanaysa sokor jibaatasa ya waskariga sa
aanu am hayaalan ama yeyaalin adigu aanu kuma darsanaysid waxa soo qabanaysa biyo aakusiinaysa biyaha markaa ku shubtid waxaan ku yiri microwave mala gelina oo biyahan kuleena no aluyiri microwave ma gelinaysid waa suu qasane qofka aanu ugu dalinayaha malaynaa wuxuu siiri naagtan baruurta kast ma aragtay saaran jirkeeda waxay ka keentay wax macaan iyo conflex macaan iyo marka diet ku gelitan because aana wan baan bisay joogaan why dadku waxay isku dagaalaan kowelka caanaha maa ku shubtaa kadib conflexka maa ka daba geysaa ama conflexka ko ku shubataayo caanaha ka daba geysaa laakiin adigu waxaa soo dhan waa ka dhex baada waxaa tiri no caano abadan biyo yes kuleel no isku walaaqo waa isku walaaqo wow ina gaajo ku geysaa laga yaabaa ma kugu dambaabayo waa soo qaabanaysaa ya Okay. Marka la nabo eliwa. Aba, khalas. Wa hasha ya Allah. Marka la nabo eliwa, marka la. One more time. Wa hasha ya Allah. Wallahi bila tara wa sasani. aan la angur gaad jirto okay aan la ara ku gees marka samaysana way kula fiicnaad because hadda wax yar hadii ku la yeeso socon sax so right wallahi bla tara aan hello saad kama aragtay oo subax dhan laga miiray ay u soo dhamaayeen oo adiga complex ka cuntid complex ga ku soo dadamay moqta aanaha sabar markaa ku dartay sukartii complex ka sidii la way na bad waxa la yiri ambo ee bisbas okay kan ambi ee bisbas dib inay lahaanay soo maleema because ambi iyo asbo waas ku cunay mar dibada joogay ba aragtay markasta waxay ka hadlaan sahara ay u dhigin iyo ayaa taama saharoon iyo war kala ma hayaan adiga maanta marka anaga sheekadaas waxa ka dhexay maanta xawaaniga ee musqusha bitrah raaxi sana waxaan dhama daacunay raaxa ay soo socoto raaxa leena bisbaas mihi laakiin bisbaas ka kama boqo ala la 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 wasku bidi wasku bidi Okay. Abayo. Manta, what money waiting, Manta. ma focus gareynayso because ya qashtiina diidaysa laakiin waxaan ku yiri top 10 number 1 hadda ayda ahay qajaar soo qabsanaysa yiri qofkan bis qandadaadii soo qabsanaysa waxa ku daaranaysa sokor waa ku karshimaysa waa cunaysa But it's just not me. I need to go tell again. It's not, hey, me. It's not me. I'm so good. For what I'm able to do, I lost my own son. I'm going to Monte. Yeah. I'm going to say, I'm going to say, don't worry, be happy. Yeah.
walaal yaa channelkayga hadda ka heshaan fadlan igu saacidee like the comment ka iyo subscribe ka waxa adigu ugu jeceshahay dunida inaad cuntid hoos igu soo qor hadii la yaab tahay hadii kale tabo hoos igu soo qor wax kale igu soo dhacay waxa taa qof buu xaal macaan waxa xusuustaa wadanka markuu aabahayga joogay wuxuu noo dalbay pizza pizzada markuu noo dalbay anaga waa farxnay oo ma go tiray we eat in pizza maanta hawreena pizza pizza pizzada markii la keenay aabuhu wuxuu yiri sheegana hadda cunaysiin shee ugu farxad badnaa anigana markaa yaraa waxa taa inaan cunu yiri ambuulo lugu daray in yaro xeera xeerta markii lugu daro yiri waa boobodi jirno saasabi jirno waa farxi jirno markuu waxa la yaabaa hadda waxa dhibsanayo qof inuu uu sacbaha u tunto cucumberkii hadda qajaarkii sagarda lagu daray qof inuu uu sacbato mana laga yaabaa u dhaha maanta shaqada markaa ka dhameeyo allah kaa saa cunaa nira makaa la yaabina ummadan cunto ma aragtay adiga adeeg ku anficina dadka anfice markuu hoos igu soo qoray intaa kusoo gabagabeynaya qaraabada lagu salaamo adios.